الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي ارسله الله تبارك وتعالى رحمه للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولا ليال وعن إن شاء الله تعالى فتبدينا نقصوا قادم دون أمانتا وحيابها بريها آتك أفافيا سحد الآن وأنا سوقوا بكرينين dhaqan xumo badan iyo akhlaaq xumo badan iyo diin darro badan iyo inxiraaf badan xambaarsan oo waxyaabaha dhalinyarta ama da'yarta iyo dadka ugu talagalay inay baabiyaan ama ay burburiyaan akhlaaqda, ay baabiyaan iyo dadnimada iyo diinta, ay ku faafinayaan waxyaabahan dadku ay meelahan ay dadku ku kulmaan ama mareegaha ay dadku ku kulmaan ama waxa la yidhaahdo wasaa'il tawaasul alijtimaaci oo aad ka u tirada badan. Waxa aad iyo aad baryahan u batay inay dadku u qasdaan oo si bareera oo xishood darra ah oo yaxyaxi xishood lahayn oo diin iyo akhlaaq aan ku dhisnayn inay xumaha u faafiyaan, qaarna inay ku tala galaan faafinta ay waxaa faafinayaanba kuwa sameeyey, kuwa kalena ay ka qayb galaan arrintaa inay kala firdhiyaan caalamkao dhan ay u gudbiyaan kasii qayb galaan. Marka kuwa samaynaya waxan iyo kuwa ka qayb galaya iyo kuwa daawasha kaga qayb galaya, intaba dadkii ay isugu jiraan. إلهي سبحانه وتعالى يقول إليه: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. إلهي يقول إليه: كوة جعل إن حموه أو كفافه ضدك مؤمنين تردحدوا. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا ضدك إيمانك الله يهل يا مجتمعات كمسلم كأجودة هامبة. آيات وحي كسودك تي عائشة رضي الله عنها قصدي عائشة، لكن وايد وعام وحي كاد لي ساعد كستو جعل إن عمها كل حفافصة ضد كمسلمين تا. إلهي يقول إليه سبحانه وتعالى: لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. هو سوى إليه العذاب كل البيئة الدنيا ذا كله ومر كي حما كل حفافية مسلمين تدح ذو ذا أما أي مسلمين تعايان أما أي كسة مايان إفكي إيا بين أمورد إيا وحلا مدى عذاب كل البيئة الدنيا ذا كله هو إن جاد الكل أبو دفتو ولا كرباشو عقاب بي كله الدنيا ذا آخرنا عذاب في آخرة أيليين الدويدنا عذاب متسنيان آخرنا إلهي سبحانه وتعالى عذاب في سي عرديسة أيليين والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وحين بضن دعبة مرالك قيركود در أنو قسدين وحن ريفافيان أما سيقار وحطوبي أنو قلت لك لينم أي فافيان إن لغحضو أما لجبصدو حكتودي لجبصدو كدبنا بره بلشاء لصابه وملايين قف أي حميه طاوضان وأي كقيب قلان وأي سي نشريان سي فافيان حميه أي دون كودن سي جرسية. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. وحليين كواسي عذاب بيليه الدنيا ده عقاب بيكله آخرنا. إلهي سبحانه وتعالى عذاب كيسي أي سبية إلهي سبحانه وتعالى عرديسي ولا غير. وحيابها آت كوفا في بريهن سندة دي ودن بيهي لا فرتين سنة ودن بيهي آدي آد أخلاق دا أطر تري آدي آدو بابيهي وحكام دا أبكى تيك توك أيرادان تيك توك برنامج كان أما أب كان waxaa laga sameeyay jaynaha shiinaha sameeyay isaga aabaka ahaa aasaaskiisa 2016 ayuu sameeyay.
way horumariyeen 2017kii aan ila adduunka oo dhan markii dambe uu gaaray oo magacan loo bixiyay markii hore magac kale u lahaa laakiin markii dambe magacan loo bixiyay TikTok baa loo bixiyay ila ay gaadhay Mareykanka sanadkii 2018kii ama 2019kii boqol iyo 100 milyan inay hal mar ay soo rabtaan ama ay soo dejistaan habkaas hal mar boqol iyo 100 milyan fudaydka uu fudud yahay iyo isticmaalkiisa oo kuwii hore ka duwan oo aad u fudud oo loogu talagalay ilbiriqsiyo kooban in wax lagu duubo 15 sekan ama wax ka yar kadibna markaa waxaa lagu nashriyo qofku awoodaya meel kasta uu joogo inuu wax duubo oo waxa uu malaayiin qof oo markaa u gudbiyo oo ay ka qayb galaan oo sheer gareeyaan ay arkaan ilaa dadka ku xidhan ay gaareen wax yacni malaayiin 800 milyan iyo wax ka badan oo gaaray in dadka ku taxanayn noqdaan waxyaabaha aadka u khatarta badan ee aw leeyahay waxa ka mid ah oo dhalinyarteenni maanta ay samaynayaan TikTok isticmaala barnaamijkan isticmaala sixisho dara markay akhlaaqday dhimato oo dhaqankii baabo waxay imanayaan dadku inay iska xoolo noqdaan waxay samaynayaan dhalinyarta iyagoo guryahooda jooga waalidka ay moodayaan inay guryaha iska fadhiyaan oo sariirahoodii iska fadhiyaan oo qolkoodii fadhiyaan inay waxay doonaan ay duubaan oo sii daayaan oo ilmihii yaraayo waalidka u malaynaya inuu dhowrsoon yahay oo guriga u fadhiyo ceebtiisa adduunyada oo dhan laga daawado hal mar malaayiin qof ay daawadaan waalidkiina wuxuu malaynayaa ilmihii yaraa inuu qofkii dhalinyarta guriga u fadhiyo inuu akhlaaq leeyahay inuu wanaagsan yahay ayuu u malaynaya arrintaasi waa arrin dheerac marka laga eego xaggee tarbiyada ilmaha yar tarbiyadiisa iyo barbaarintii ilmaha yar lagu barbaarinayo akhlaaqda iyo diinta wanaagsan lagu barbaarinayo xishmada iyo xishoodka oo gaboodfal uu ka jiro ilmaha yar in la baro ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado meel kasta uu joogo ama waalidkiisa arkayo ama inuuna arkin ama iskuul ha joogo ama jaamacad ha joogo ama masaajid ha joogo ama suuq ha joogo qofku in ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado waxaa laga baqayay inuu yahay ilaahay subxaana wa tacaala rabbiga khaaliqa ee una ahayn keliya waalidka iyo qofka mas-uulka iyo macalinka inuuna ahayn laakiin lagu xiro ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta uu joogana ilaahay oo arkayo oo daalacanayo laa takfa calayh khaafiya wax ka qarsoonay inuuna jirin ilaahay subxaana wa tacaala in la bara ilmaha yar inay dembi weyn tahay qofku ilaahay khaaliqa ahaa hortiisa inuu ku caasiyo ilaahayna uu yahay rabbi samiica oo basiira maqal badanaa arag badanaa in ilmaha lagu rabeeyo marka waxay tilmaamaysaa naqsi ama gawaafal xagga tarbiyada oo waalidku tarbiyada ilmaha u tarbiyeynayay oo aanan tarbiya kaamil oo dhammaystiran ahayn dhinaca labaadna waxay tilmaamaysaa weerarka caruurteenna ku socda ama dhalinyarta ku socda intaa u leegyahay waxaa la odhan jiray markii waxyaabahan adduunyada ay ku xidhiidhayso waxyaabahan lagu xidhiidhiya bini-aadamku ay ku xidhiidhaan ee faraha badani markuu soo kordhay waxaa la odhan jiray caalamki wuxuu noqday qariya wuxuu noqday tuulo uu noqday caalamkii oo dhani haddana way ka soo waada wuxuu noqday waxaa lagu tilmaamay qol caalamku inuu qol noqday jebigiisiba qol keliya inuu noqday qolkii uu dhaafay wuxuu noqday iminka wax qofka uu gacantiisa ku haysto qofka adduunyadii oo dhana qofka adduunyadii ah waayo moobilkiisan baa adduunyadii oo dhana ku haya xumaheedii iyo wanaageediiba waxa alla wixii akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo diin darro adduunka yaalay ayaa qofkan ku socda weerar ku ah weerarka dhalinyarta ku socda mid sahlan maaha weerarka ku socda caqiidadeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan mid la soo koobi karaya maaha nabigeenni calayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarta u ka hadlayay ee rasuulkulah sala allahu calayhi wasalam sabcatu yudilluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu waxaa ka mid ahaa washaabu nashaa fii cibaadati illah qof dhalinyara oo ku barbaaray ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku kacatimay ku koray
كوين هذه لقب صدي إله سبحانه وتعالى قاعديسة إلا كوين هذه وحضر أيما إنسان إنه رسول كنت الماما يوم لليار نمره إنه لما تبضى لنا ويرر كان لليار تكو صعدانا من القياس كريمي ما هذا ما لدينا إنسان بك ويرر كان لليار تايسا عمه أردن يفاحشو يقولون أردن بأرتو ديالا وحيابها يابك بضن وحكم إذا إن إنما ذي يهر له إنه إسكتوا بيان فيديو يوم قالوا فالهم iyago raqsiya iyago ee awraadkoodii iyo xubnahoodii banaanka dhigaya hablihi iyago raqsiya oo ee muxuu aanay kinayay inay sawir iska qaadaan oo ay malaayiin qof ay u diraan malaayiin qof ay u diraan miyeyna lahayn inantaasi waalid aabba dhalay iyo hooyo dhalay miyey lahayn mayna ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka xishoonayni miyeyna mustaqbalkeeda dambe aynan eegaynin qofkan markay ceebteedii iyo cawradeedii markay banaanka soo dhigto oo kamaradda kolba dhinac iska saarto oo ay xubaheedii banaanka soo dhigto oo malaayiin qof daawadaan aaway diintii aaway akhlaaqdii aaway dadnimadii aaway waalidkii dhalay halkuu aaway soo dheg xume ma keenay waalidkeedii dheg xume u keentay oo way ceebaysay oo walaalaheed bay ceebaysay oo iyadaas ceebaysay oo mustaqbalkeedii bay baabisay xumuhu markaa uu noqdo nuucaas oo kale qofka uu ka khajili waayo banaanka uu la yimaadana qofkaasi waa qof fogaaday wey ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka fogaanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi kullu ummati mucaafan ila almujaahiriin ummadayda dhammaanteed waa mucaafan yacni waa kuwa la cafinayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay galeen iyo dembiyada ay galabsadeen wixii aanan shirki ahayn ee gaalnimo ay ku dhinta hadday gaalnimo qofka ku dhinta waa gaal waa gaar taasi laakiin wixii macsiyaha qofka ka dhaca ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ka dhaafayaa hadduu doono hadduu doonana rabbi waa ku ciqaabaya laakiin qofku markuu xumaha la jaaro markuu qarsan waayo markuu ka xishoon waayo wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin kuwa xumaha la jaaraya mooyaane mujaaharada waxaa ka mid ah أن يعمل الرجل عملا إنه قفك سمي عمل هذا يعني ماذا إنه عمل سمي كنت من أهل لماذا يدو إلهي أسطري وعد ذا إنه أجين أو يدى يا فلان قد عملت البارحة كذا وكذا حالة وحن سمي وحايا وحايا سمي حالة وحايا وحايا سمي يدو عد ذا أجين وإلهي إنه أجا إنه كور رمو وهو رسول قوله صلى الله عليه وسلم وعوا بريسنا يا إسقاط نفتي سخضي حضينا يا وقد ستره ربه يدو ربنا أستري أي إسقاط نسعى بينا يا وعيرتي سيو بنان كسرنا يا وقف كمركا حموه مركا أو كبطه ونفتي سأي لقبت لقبت انتو ووحى حمي وحسن وقتي سكن الله ولا ويان arima annu aanu kala dadka sameeyay dhalinyarta waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala toobakeen dad waaweyn baaba sameeyay waxaan waa mushkila iyo aafo guud weyn waa dhibaato bulshadeena ku habsatay oo dhalinyarta baabiisay dadka waxaan sameynayaa ogaadaan muqaalada ay doobayaan dembiga ka yimaada weligeed inuu soconayo waa dembi iyo beer macsiya ah oo aad beeratay weyn oo cid allaalaya cidda beerta daaqda dembigeeda ayaad leedahay wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam waman sanna sunnatan sayi'a facumila biha kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam qofka wax un jideeya wax un qofka dadka un jideeya oo waxaa xun lagu camal falo daday ku dhaqmaan oo ay kaga qaydaan wuxuu leeyahay waxa uu sameeyey dembiga dembigiisuu leeyahay cid allaaliya cidda kaga dayatana dembigeedu leeyahay cid alla cidda kaga dayata qof kasta oo dembiga iyo jidka uu jideeyey xun ku dayda oo raaca dembiga uu mutaystay mid la mid u leeyahay iyadoona midna laga nusqaaminaynin dembigiisa laga nusqaaminaynin kii dembiga sababtiisa lahaa iyo kan dembiga
ku dayday ee ka qaatay ee darsiga ka qaatay mid ka siba dambigiisu leeyahay bal maxaad u maleeyneysa qofka doobaya muqaal muqaalkiina malaayiin qof ay daawanayaan malaayiin qof ay seefaafinayaan malaayiin qof ay tacliiqinayaan ama ay araa iyo tala ka dhiibanayaan intaas oo dhanba dambigeedu leeyahay malaayiin taa qof ee uu gaaray sawirkaas ama muuqaalka xun uu gaaray dambigooda oo kale leeyahay iyo isaguna leeyahay yacni waa shaqaystay wey waa waxa shaqaystay iyo dambi uu galabsaday wey walaalayaal waxaan leeyahay waalidiinta waalidiintu waxa loo baahan yahay in laga warhayo caruurtii laga warhayo oo loo soo jeedo oo gaar ahaan da'ku aadka u yaryar iminka waxaa maamuladii waxay noqdeen wax caruurta faraha ku wada haystaan faraha ku haystaan kii yaraa iyo kii weynaada waa lagu wadaa naanoobaya in caruurtii laga warhayo oo caruurteenna aan u soo jeedno waa midhaheennii waa mustaqbalkii ummadda oo wixii waalidka u daalaya u tabcayay hadday kaa fara baxaan caruurtii waa mushkila wey waa khasaare adduunya iyo mid aakhiro caruurtii in laga warhayo waxay eegayaan waxay ku foogan yihiin iyadoo si wanaagsan loola tacaamulayo oo hab wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmayo oo la tusaayo waxa wanaagsan lagu mashquulinayo halkay waxu kaga mashquuli lahaayeen ayaa aladiina aamanu quu anfusakum waalaykum naara naftiina iyo ehelkiina naarka badbaadiyay waynan nafteena iyo ehelkeenna iyo caruurteenna naarka badbaadino meel xun bay dadkii kusii socdaan meel ba-an ayaa lagu sii socdaa cadaabkii iyo caradii allah ayaa gacanta lagu haystaa oo dhegaha laga dhegaysanaya indhahana lagu daawanaya waxaan dhalinyarta iyo cid kasta oo waxyaabaha noocaasoo kale ah ku howlan anugu baaqaynaa oo nagu naseexaynayaa inay ilaahi subxaanahu watacaala kaga cabsadaan inay maalkaasi hadduu ugu jiro ay iska masaxaan waa inaad iska masaxdo waayo faa'iidaha uu leeyahay oon shar ahayn ma jirto adeegyada kale iyo waxyaabo badan oo kale kuu fudud haddaad bini aadam kale la xidhinayso ama aada la tacaamulayso waxyaabo kale aad adeegsan kartaa marka qofka waxaasi ugu jiro waa inuu iska masaxo haddayba moobilkaaga waxaasi soo galo ama aad aragto waa inaanad nashirinin ha nashrinin ha faafinin ha shargaraynin ha dooranin markaana like ha saarin ha dhiirigelinin ha tacliiqinin cidda samaynaysa ha bogaadinin ilaahay ka cabsada ilaahay ka baqa haddaad qayb ka noqotood intaa mid un ku darsato dembiga qayb baad ka tahay qayb baad ka tahay aafin baad tahay shaki baad dhiirigelisay shaki baad ka qayb gashay tiradee dadka dembigan ku jiray ayaad beerisay oo aad badisay maxaad waxa khayrkaa u nashrin weyday waxa khayrkee wanaagsan maxaadarooyinka cilmiga sharciga barashadiisa kutubta la dhagaysanayo waanooyinka waxyaabaha anfaca ummadda u leh waa waxaa laga shaqeeyay laakiin laga hortago waxan iyo waxa la midka ee ummadda baabiinaya tirtiraya waa wax liita weeye qofku markuu xumaha dhex galo marka dambe uu sii macansanaya uu sii jiidanaya kusii baxaynaya waa mawjad mawjadani way kula tegaysaa marka dambe meel alla meelaad ka soo noqotana male saa darteed ay sodhanin adagu cilmi baad leedahay aqoon baad leedahay waxbaad garanaysaa bal waxaan yar eeg bal yar tijaabi bal halkan yar eeg waxaad ka gaadhi qurun iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo qalbigoo ku engega iyo mustaqbalkoogoo baabaa iyo in aad marka dambe wareer iyo qalaq aad gasha qalaq waxaa la yidhaha igtiaab inuu qofku nafsiyan u xanuunsado dad badan waxaan waxaa ku kalifay inay xoolo helaan iyo lacag inay helaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah bal ka warrama inanka wuxuu doono ku hadlaaya ee wuxuu doono duubaya si uu lacag u helo si loo maqlo si dad badani ay u taageeraan si dad badan ay ugu xidhmaan inanta cawradeedii qaawinaysa ee dadka xumaha yacni tusaysa muuqaal xun oon laga warami karayn si ay dad badan ugu xidhmaan si ay lacag u hesho iyo waxaa la midka
aan baa game ku galay game markaas ma wax la doonaa la sameynaya wixii la doonaa la sameynaya inanta hada doonta dharka iska dhigba la leeyay kan isqaawi baa la leeyay kan waxan kala sameyn baa la leeyay war waxan ma la heshoonayn aw dadnimada diinta halkay martay waxaan ma dhaqmo inaa wax nuuno kala ma ila dadku xakamad hadda ma la lahayn wax dadka hadeynayba muuna jirin dhalinyaray muuna waalidni dhalin oo aabani dhalin haa waa dhaqankii diinta halkay martay ilaah laga cabsado ilaah laga xishoodo waxaan la sameynayo wax wanaagsan maaha waa baabaaysa mustaqbalkiino dhan baa lumaya waqtigii baa ku baabaaya waa kow caqiidadii qofka iyo dhaqankiisii baa ku lumaysa marka dambe qofku wareer buu ka qaadayaa iyo inuu xanuunsado nafsiyan nafsiyaan inuu xanuunsado markuu dad badan waayo maxayn waayo waxaan samee waxaan samee wixii markuu waayo marka dambe xataa waxaa laga yaa marka dambe inuu isdilo inuu daroogada iyo balaayada galo khiyaamaduu ka baranayaa tuugaduu ka baranayaa gogaldhaafkaa laga badanayaa khiyaamo oo dhan baa ku jirta iyo diin darro oo dhan iyo inxiraaf oo dhan waxaa iska ilaaliyaa dhahayaa waxa weeyaan waxaan baaba'ayni weeye waxbarashadii baa baaba'ay socdoo cabsanaysa ma jirto moobilkaabaa laga wada fogeeyey ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka maryaynaa khayrka inuu waafajiya dunya aakhiraba ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.